goobaha kale ee ganacsi ee uu leenahay ee Soomaaliland ku yaala waxaan kula dardaarmayaa in feejignaan weyn ay galaan waxaan jeclaan inaan hambalyeeyo ciidanka dabdamiska taliyahooda ee hoggaankooda iyo dhamaantood baruntii hawsha wanaagsan ee ay ka qabteen barta in ciidamada nabadgelyada ee bilisku jananka ciidanku ciidan khaas ah goobaha suuqada waaweyn ee magaalooyin kale halgeysa ku yaala loo diyaariyo xildhibaanada golaha wakiilada hadalka yiraahdeen baan la qaba waxaan awalan ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga barayaa dadka reer Wajale ganacsatadeeda shacabka magaalada Wajale iyo guud ahaan umada ku nool magaalada ganacsiga ee Wajale in ilaahay subxaanahu wa ta'ala ciwad khayr qaba siyo waa dad runtii murugmaala waa dad runtii ku suntan ganacsiga dalka waa dad runtii gobnimada oo gobnimada dadka kale dheer yihiin ganacsatada kale ee Soomaalida ama Soomaaliland dheer yihiin waxa weeye waa dad isku duuban waa dad runtii isjecel isku duubnidooda iyo wada jirkooda ayaan horta marka koowaad kula dardaarmayaa waxna waa qadar Ilaahay qadarka Ilaahayna sidana looma baajin karaynin بدل خير قبل إله وارد الكبرينا وارد الله قيب سنة مرودة وارد الله قيب سنة مال كين جبتي وارد الله قيب سنة نهرمتي مصيبة ضع ماشى كنا عدي دبكة سدو يدي نسدو والبابية أنت وحن راعنا يا إن دون الله قصة مرتان إلهي سبحانه وتعالى إسكو حدان إلهي سبحانه وتعالى قعمان هوس لقتان إلهي مركي هو ربي دنسي إما كانت كبدا وارد سين دونا وعن شاء الله ينان حمبر يا يو عيدك دبدمسك تليه هودا hoggaankooda iyo dhamaantood baruntii hawsha wanaagsan ee ay ka qabteen barta ciidamada kale ka soo gurmaday magaalada Jigjiga iyagana waan hambalyeynayaa iyo maamulka madaxda ismaamulka deegaanka Soomaalida way mahadsan yihiin iyaguna waxaan ku gabagabeynayaa uun sida ugu dhaqsiyaha badan baaris ballaaran oo kuwii hore ka miisaan culus in magaalada la geliyo sababaha dabkan keenay goobaha kale ee ganacsi ee uu leenahay ee Soomaaliland ku yaala waxaan kula dardaarmayaa in feejignaan weyn ay galaan in ciidamada nabadgelyada ee bilisku jananka ciidanku ciidan khaas ah goobaha suuqada waaweyn ee magaalooyin kale halgeysa ku yaala loo diyaariyo in feejignaan weyn la galo saas aan u balanno asalaamu calaykum ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121